waxa nagu dhacay wax adag wax fool xun weligay yaa lahayna kama fikirin taasaad Soomaaliland kala kulmaysaayo dee ma baan lahayn maxay ahayd waajibkeeda annagu waxaanu tagnay meel geeriya waanu ka soo noqonay gabadh baanu u feebar samaynaynu soo qaadnay gabadha waxaanu isdiri intaanu farmasi geynay buu nagu yidhi u soo jara rifeerto rifeertadii anagu doonayna oo nin yidhi taliyaan ahay oo aanu daantiisana garanaynay uu meesha joogo ayuunbuu inay yari kadinka kaga bilaabay afar askari oo inanta idii saaran oo dhulka jiifto markan arkay askartii aniguna waan la dagaalamay markan la dagaalamay way ina jiideen afar kale oo gudaha uga yimid iyo qof dumara taliyahaas wuu taagnaa waxaanu leenahay kitaabka qur-aanka ee ummadda ku kala baxdaha naloo mariyo inaanay sideedaa nin iyo gabadhaa sagaalka qofaanayna gacan saarin markay noo taag waayeen inaan dhulkii ku dhici weynay inantaydii aan kixiyeyna waxaan ku wuri aana lala gelin oo biiga dhexdiisii inaan yaroo oo biiga taagnaa cid alla cid Soomaaliland ka yay ma garanayo cid alla cid ka sheegtana ma garanayo namuu taaban inaan kaa yar ninka taliyeyna namuu taaban marbu anaga i dhirbaaxay laakiin nimanka kale meesha joogay nin quray gacanta dhagmada weliba sayidhiba isugu dhufteen wuu dagaalay ninkii ku dhuftay inantayda garka jilibka kaga dhuftay wuu dagaalay wuxuu yidhi wuu muuqanayaa nambarkaasi maxaad ugu dhufatay meelahay maradu ka saarantay baa dumarka laga dilaayay noocaas uu yidhi waana ku dhaaranaya haddii laygu dhaariyo waxaan ku yidhi jeeranu kooma galay dagaalkiina lagama joojin waxaan kugu yidhi markii dambe cuntadii waa naloo dido dawayay socoto dawadii waa lay diiday dawaday dibadday ku bariday cashaday dibadday ku bariday gogoshay dibadday ku bariday yacnihii al-shabaabtii lalahaa soomaaliya heleen oo kaluun baa na heshay oo waxaan kugu yidhi cadaadintii la saari jiray laga sheekeynayo ma nala saaray inuu sheekada ku maqlayna anigu maan mutaysan inaan maxay haydee waxa dhacday in 18 jir anigoo abaan islaam ku biiray waxaan kugu yidhi waan shaqaystay alaankaasaan sida u shaqeeyaa waxaan kugu yidhi yacnihii madaxayga dhaawacba ku yaal garbahayga dhaawacba ku yaal gacantayda dhaawacba ku yaal waxaan ku yidhi madaxayga in la taabto dowladaha ka madnoocay waxaan ku yidhi xabadihii igu dhacay waa kuwa maalintii ninkii hargwaafi la odhan jiray la dilay baa barkad laygaga dhacday yacnii madaxayga inaan la taaban ba jimcada qurmo ka dhexaysaa iyo qortay waraaqo waan hayaa waraaqiyo caddayntoodii gurigayay taallaa marka la iga baahdana waan soo bandhigayaa yacnihii maan mutaysan manaan ku shakiin manaan halkan soo dhigan nin askariya intuu soo tallaabsado midda labaad wuuna garanayay waxaana garanayay ninka la yidhi cabdimadoobe ee la yidhi maxay ahaydee waa taliya ku xigeen taliyihii meeshu markaan weydiiyey wuu maqnaa nin cabdisabelan la yidhaaba la igu sheegoon horeba u aqaanay yacnihii sida naloo galay ee waxaan kugu yidhi yaa naloo qabtay si hooyo loo galo iyo si inan loo galo iyo si tol loo galo midnaba ma ahayn waxaadna moodaysay baan ku yidhi cadow meel kale ka yimid oo waaban u qaadan war miyaa waalantiin war miyaa waalantiin hadday markaa waalantiina lahayn afka ka hadlaayay aan ku dhici lahaa inantayda waxa keliyaha kaga dhacay aniga wax kasta haygu dhacaane dee ugumay dhaceen waa ogtiino hooyana ilmaheeda laguma hordilo maxay ahaydee aabbana ilmihiisa laguma hordilo walaalla ilmihiisa laguma hordilo waa ogtiin waxaan ku yidhi Soomaaliland waxay nagu samaysay waa wax maxay ahaydee sheekooyin dambe raaci doono taariikhda geli doona aniguna way ogtiino dee dhaqankaaban ka shaqeeyaa buug baan ka qorayaaba yacnii waxay soo gaadhay midda labaad ninkii askariga ahaa anigu askariyad baana waxaan ka tirsanay wasaaradda gaashaandhigga wasaaraddii gaashaandhigga markan la hadlay eenu weydiinay taleefanadoodii waxaa naloo cadiijiyay inuu dabageli maqan yahay inantayda loo sheegay aan umaan hadli karin markaa waanma tegayay waxaan ku yidhi diracaygii barti bay igaga saareen shalmadii barti bay nagaga reebeen inantaydii xijaabkii halkii bay kaga reebeen waxaan ku yidhi yacnihii ilaaha cadceedda soo saaraan ku dhaartay iyaguna way ogaayeen duruucdaa aanu gashannay waxaa naloogu keenay saldhigga dhexdiisa naloogu keenay way nagu jexjexeen maryo way nagala baxeen meelaha dumarkooda dee u baahnaayo waxaan ku yidhi waxbayaan hadal kugu daalinine yacnihii waxaanu isu hambaynaa ma jirtaan nina taagtii nina tamirtii Soomaalilandna waa la wada joogaa 20 inan oo yaryaro walaaladay dhaleen qaarnaan dhaleen baa halkii ugu yimid waxaan diiday dee way ka adagyin bilaysku markaad oo kamaradaasita u gasho sayiina waad aragtay waxaan inta halkaa dagaal kale ka dhicilaa ama eerse ka dhicilaa markan matagi joojin waxay igu tiri hooyo wax kastaba haynaga baane dhakhtar baan kugula yaranaya imka dhiig bay fadhiya doctor Ismaaciil bay soo cadeeyey iskaan baa lay geliyey wataa maxay ahaydee dhakhtarkii lay geeyey cajaladii wataa waxaan kugu yidhi
dowladina ma jirto been baynu isu sheegayna inuu ku kaftamayna waxaan dilay meelaha qaarkood yaan la idinku dilinay war gaagaabsada meedka saldhigyada lagu xareysta aqalada dhixooda la dhigtaa halka nalal galay oo biigi sharciigu yaalay buugu dhex yaalay buu ha markan wax kale oo ku dhiftay waay buugi baan rarreentay inaan kala goosto markan suu inaan kaydaana la xidhayaa kala goynino waxaan kugu wari wax kale oo ku dhiftay markan garan waay anigoo bartii meeshii u jeefa ay idan qaado maqsan ka dhiga inan taydin leba ciidda maqsinkay dhigtay anigana saddexba isugu tago ma waan ka cusla isugu kay tagay waxaan la dhigay maqsinka dhexdiisi gogol baan loo diiday waxaan ku wari fadhi baan loo diiday go'aan huwanaan loo diiday cashadii baan loo diiday yaani hi argagixiso oo kale ayaa naga soo qaaday hooyo iyo inan xanaaqday oo wax sameysay iyo walaaltinimo midna naga soo qaaday ninkii aan u yeeranay aanu niri maxay hayday de askartu idin kala hadlay ama idin sii daayay mid weynkii naga idin soo qaaday wuxuu sharci naga dhigay in la baaro maxay hayday taleefankii inantu ka hadashay waxa sharciina lagaga dhigay inaanu saxeexno warqadaana sharci u lahayn in lagu yiri 100 kun oo lacag bixiya oo soo saar hooday majeeski 100 kun oo lacag iska bixiya nootaayada warqada la idin soo qoro dhibanayaal hayday ka dhigay kuwi dibgeystayaasha ahaayee bixiya nootaayada lacagteedii waa taa majeeski ku jirtaa war intu saya yaani wax cadaalada oo somaliland ka jira inaanu jirin baan caalamka u sheegaya meel qurana kuma aamusayo imikana waan baxayaa waxaan kugu wari dee dhakhtar baan doonanayaa haddii lahay ila qabto waxaan kugu wari goob kasto oon istaago waxaan kaga sheekaynayaa inaanu somaliland dowlad ka jirin ayaan kaga sheekaynayaa waxaanan u ducaynayaa xisbiga leedhaha wadane ilaahay waddanka ku raajiyo oo maxay hayday kii koreeya allaha ka dhigo waayo cid dowladiima soo booqan ucudiima iman maxay hayday cid kale ima iman dadkii xilku saaraa shaarka u xidhnaa dee ima imanin ama maxay hayday aanu u dhibanayni imikana waxaan gunaanad ka soo dhigayaa war dhallinyaro islaaliya meesha dowlad kaba jirtay islaaliya oo lafiin ha u dhimanina oo shaarka laydinku adegsanaya shaarka iska ilaaliya ay horta madaxweynaha somaliland markii wax nagu dhacayeyna muu joogin ninkanu la hadalayna muu ahayn cidina noogama iman oo wuuna maqlay inuuna maqlayna waxay cadaynaya waxay soo garaacay wasiirka maxay hayday meesha jooga telefonkiisa telefonkii ku jira ayaa saakay soo garaacay ugu yidhi maxaa kuku dhacay dee inuu maqlayna waan u malaynayaa o waan ogay laakiin iskama hubi karo in isagaba la gaadhsiiyo in badana waxay jirta shaararka meelaha lagu xidhan yahay lagu adeegsado isagoo lagula tiirsado markaa madaxweynaha waxaana waxba uga sheegaynin bacdamaana waxba ku hubin inuu warkayga helay hadduu se helo inuu noo iman ayaan ku rajo weynay ama ay ogaanayaba waxaan ku suganahay.